madaxii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawadayaal halkani waa goobjoog tv waxaa daawanaysaan oo iminka soo galaya barnaamijka wardheere waadaan oo kale aad maqashaan qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shan ruux oo ku geeriyootay weerar ka dhacay iridda hore ee dekedda magaalada muqdisho maqaayad ku taalla waxaa la soo wariyey in intaa in ka badanna dhaawac uu soo gaaray waxaan idiin soo gudbi doonaa faahfaahinta qaraxa ka dhacay galabta magaalada muqdisho qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ra-iisul wasaare qeyre ayaa maanta booqday beledoogle wuxuu sidoo kale uu tegay eraboorka magaalada muqdisho halkaas oo laga hirgelinayo shaqo cusub oo loogu talagalay in habeenkii diyaaradaha ay ku soo degaan maadaama garoonka hore uusan u lahayn leerarka habeenkii shaqeeya ee diyaaraduhu ay ku soo degaan waxaan idiin soo gudbi doonaa faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa weerarkii xalay ka dhacay magaalada boosaaso oo daacish ay sheegatay in iyadu ay ka dambeysay waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixino la xiriira guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta dalka oo sheegaya inay suurtagal tahay in dowladdu wada hadal ay la furto xarakada al-shabaab khilaafkana sida uu ku dhammaado qodobadaas iyo weliba warar kale oo caalamiya ayaan idiin soo gudbi doonaa inta aad la socotaan barnaamijka wardheere anigoo axmedali xuseena ayaa caawa idiin soo gudbinaya waa hagaag daawadayaal mar kale kusoo dhawaada barnaamijka wardheere ugu yaraan shan ruux ayaa la soo wariyey inay ku geeriyoodeen toban kalena ay ku dhaawacmeen qaraax ka dhacay meel u dhow dekedda magaalada muqdisho gaar ahaana halka lagu magacaabo shelare oo maqaayi ku taalo la sheegay in gaari la hordhigay kadibna gaarigaasi uu qarxay ambalaasta ayaa daabulaysay dadka dhaawaca iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya inay gaareen goobta qaraxu ka dhacay ilo dhanka dowladda ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya xilliga weerarku dhacayay ka hor ay halkaa mareen oo iyagu bartilmaameedku ay ahaayeen dadka waxyaaladay soo gaartay ayaa u badnaa dad shacab ah oo ku qaxweynaya maqaayadda weerarka horteeda uu ka dhacay degmada xamarshajab ayuu qaraxani ka dhacay waxaana taliska ciidamada booliiska soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen in dadka geeriyooday oo egyihiin in ay dadkaasi ay yihiin afar qof sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda soomaaliya waa hagaagan warbixinta inta ka gudubno ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre ayaa maanta waxuu booqasho ku tegay garoonka beledoogle ee shabeellada hoose garoonka beledoogle waxaa maamula ciidamo amerikaan ah oo dhowr jeer halkaasi weeraro ay soo qaadeen ka fuliyey qeybo ka mid a dalkeena soomaaliya wasaare qeyre oo halkaa tegay waxa uu ku labisnaa dharka ciidamada milatariga wuxuuna sheegay in shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay in ciidamada ay la shaqeeyaan si ammaanka loo xaqiijiyo qeyre safarkiisa waxaa ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan lamaha ammaanka ee dalka markii uu soo laabtay ayuu yimi garoonka magaalada muqdisho halkaas uu daah furay soolaro loogu talagalay in habeenkii ay fiyaan eraboorka magaalada muqdisho oo aysan suurtagal u ahayn hore in ay diyaaraduhu ku degaan haddaba wasaare qeyre ayaa halkaa ka hadlay waxaa sidoo kalena la hadlay warbaahinta wasiirka duulista hawada maxamed cabdulaahi gelin doonaa in aeroboorka magaalada muqdisho uu habeenkina leeyahay diyaaraduhuna ay kusoo degi karaan habeenki macnaheedu waxay tahay waxay u sahli doontaa shacabka soomaaliyeed inay aeroboorka kasoo degi karaan habeenkii oo habeen iyo maalinba aeroboorku furnaan doono marka wasiirka iyo shaqaalaha aeroboorka ay dhammeeyaan shaqada oo ugu badnaan qaadan doonta usbuuc meelahaas inta nalalka lagu dhammaynaayo laakiin sidaad aragtaanba waa la bilaabay way shidmeen way shaqaynayaan dadaal aan u galnay maalinta aan shaqada bilownay awgeed wasiirka iyo shaqaalihiisoo aada hawshan uga shaqeeyey iyo rabitaanka shacabka soomaaliyeed ee waxaan ku fashay waxaan aaminsanahay haddii aan annagoo wadajir ah isku duuban isku dayno inaan dalkan bedelno taaka taaka ayaan u bedeli karnaa waana gaari doonaa meesha aan rabna haddii ilaah yiraahdo shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay dowladda la shaqeeyaan gaar ahaan arrimaha amniga inay nagala shaqeeyaan oo maalmahan noo saaran ahmiyadda si aan ummadda soomaaliyeed ugu fududayno siay ugu noolan lahaayeen sida hore sibkadhib yar waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum aad macadda international airport
xilligan oo kale airport-ku wuxuu noqdaa mugdi waa lagu kala tagaa airport-ku waa la xiraa waxaan rajaynaynaa sida ugu degdegsiin badan insha Allah ta'ala in one week time isbuuc gudahiis in airport-ku habeenkii u furan doona adoo Ilaahay ka raal noqdo diyaaradaha doona inay kasoo dagaan ay kasoo degi doonaan nalalkii ugu horeeyay sidaad arkayseen aad goobjo ka ahaydeen waxaa dhigay ra'iisul wasaaraha nalalkan waxay nagu qaadatay ilaa 40 cisho inaan soo iibino nalo dalbo warshadii laga soo iibiyo nalo soo sameeyay anaga waana solar waana anaga ayaana nalo sameeyay waa solar remote control sidaad hadda arkayseen wuxuu noqon doonaa insha Allah ta'ala bilowga Ramadaanka nalalkaasi way shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka raal noqdo shaqaalaha wasaaradda iyo airport-ka shaqaalaha Fogori dhammaan waa aad bay uga shaqeeyeen arrintan ayagana way ku mahadsan yihiin kana ku mahadsan yihiin thank you waa hagaag daawadayaal waxaad la socotaan Wardheere madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray dalka Djibouti halkaas oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku sugnaa madaxweynuhu waxa uu ka qayb qaatay daafurka dekad dalka Djibouti laga daafurayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay isla galabta in uu kasoo amabaxay ama uu ka amabaxay dalka Djibouti isagoo gaaray caasimadda dalka Qatar ee Doha halkaas oo la filayo inay isku arkaan mas-uuliyiinta dalka Qatar hadaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu buuxsantay 100 habeen ama 100 maalmood waxana madaxweynuhu inta uu sameynayay safarro kala duwan iyo qudbooyin uu jeediyay shacabka kuwaas oo ku muujinayay in dowladdiisa ay wax badan qabanayso hadaba warbixintan soo socota wariyaha goobjooga TV Maxamed Cali Haaji waxa uu ku eegay waxqabadka madaxweynaha ee 100 maalin la soo dhaafay 100kii cishe ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa dalka ku dhintay dad fara badan oo Soomaali ah sababo la xiriira abaaraha dalka ka jira awgeed waxaana hadda nafaqo darro haysa kuwa badan oo abaarta ka soo barakacay kuna sugan qaar ka mid ah gobollada dalka iyo dowladka magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo ayaa barakacyaasha hal mar oo kaliya booqday 100 cisho oo uu gacanta ku hayo xafiiska guud ee dalka looga arimiyo waxayna ahayd 3 bisha May 2017 dowladda Farmaajo sinna waxa ay uga qabatay abaaraha balse ujeedkii laga lahaa wax ka qabashada macluusha Soomaaliya lama gaarin bal aan wax yar dib u malicsanno qodobadii Farmaajo markii uu murashax ahaa golaha shacabka isaga oo ka hadlay Soomaaliya iyo waxay abaarta kaga dhigan tahay ama hal ku dhig uga dhignay nabad iyo nolol Soomaali intaas u baahan tahay nabad yaan u baahanahay dad waalo isku mid aanahay waxba aan ku kala duwaneyn qoladan banaanka nooga soo duushay oo siyaasadda shisheeye wadata nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya ma hor istaagi karto nolosha dadkeenu runtii waa mid aad u liidata Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddanka ugu faqrisan adduunka waana waddanka ugu qarisan ogaada marka loo fiiriyo natural resources barnaamijkaasna waa idin hor yaala doorashadii 8 Febraayo waxay yididiilo badan gelisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan kuwa maati ah gargaar bini'aadamnimo u baahnaa waqtigaas waxaase magacaabista xubnaha golaha wasiirada kadib hadal uu jeediyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu ugu bishaareynayo in xukuumadiisu ay ku dirtay wasaarad ka shaqeysa arrimaha gargaarka si wax looga qabto abaaraha dalka ka jira waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu bishaareeyo annagoo tix raacayna isbeddelkii ay codsadeen ummadda Soomaaliyeed anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah qodobkiisa 97 farqadiisa 3 ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada isla markaana waafajinaya qodobka 98 shuruudaha xubnimada golaha wasiirada isla markaasna aan wada tashiyo ballaaran la sameeyay madaxweynaha maadaama hadaba uu dalku maraya xaalad aad u adag oo abaaro ba'an ay jiraan kana jiraan qaybo ka mid ah dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan isla markaasna aan horey u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xalintooda mudnaan gaar ah siinayo waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan sameynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas wasaaraddaas oo anigu magac darnay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka
labatan iyo 8 Febraayo 2017 shir heerkiisa sareeyo oo looga hadlayo gurmadka abaaraha iyo sidii wax laga qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta ku habsatay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ka sheegay in dalka ay ka jirto musiibo qaran loona baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in iyagu is caawiyaan. March 4th 2017 ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa kulan gaar ah la qaatay gudiga gurmadka abaaraha, waxaana ay si gaar ah uga wada hadleen wax u qabashada dadka Soomaaliyeed ee saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaaraha ka jira ciidda Soomaaliya. Maalintii 9th 2017 ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa ku dhawaaqay ololaha gurmadka qaran ee abaaraha kadib kulan uu la qaatay gudiga gurmadka abaaraha oo isaga horkacayo. March 12th 2017 madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in la qabto maalin aan la bari roobdoon ah si ummada Soomaaliyeed eebo ugu dulqaado musiibadan haysata. March 13th 2017 waxaa xarumaha jaamacadaha Muqdisho ku yaala lagu tukaday salaad roobdoon ah oo alla lagu weydiisanayay inuu raxmadiisa ugu deeqo dadka abaaraha iyo biyla'aanta ku haysato qaybo ka mid ah gudaha waddanka Soomaaliya. March 13th isla 2017 ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa kormeer howleed ku tagay xarunta isku xirka gurmadka abaaraha u qaabilsan qaramada midoobe, waxaana warbixin ka dhageystay isagoo u sheegay in la dardargeliyo howlaha gurmadka. April 2017 ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Turkiga oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa deeq raashin ah ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, taa oo loogu talagalay in Turkigu ay ka qayb qaataan ololaha gurmadka abaaraha ee ka jira Soomaaliya. May 3rd 2017 madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu booqday xero baraka ayaal ah oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka aqalka ay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa dowladda uga qabsamay dhanka bini'aadanimada boqolkii cisho ee ugu horreysay? Waxaana su'aashan hor dhignay Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil Kaahin oo baraka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Waxyaabuhu u qortay dhinaca humanitarianka ama baahida bini'aadanka waqti wuxuu ku soo aaday la doortay baahi weyn ee aada uga jirto gobolka Banaadir, especially iyo regionska ku hareereysan baahi aada u daran welibana ay ka jirto oo dhinaca humanitarianka bini'aadantinimada oo dad fara badan ay leeyihiin waxay cunaan oo ay ku daasan yihiin baahi darteed ay uga dhacday shabeelada dhexe, shabeelada hoose, maxaadan ilaa iyo afgooye dhulkaasoo dhan ba dadku ay baahi zaa'ida u jirto oo dhinaca cuntada, biyaha, dharka iyo waxyaabo fara badan. Marka baahidaas Allah keenay, laakiin haddana sida uga jawaabay waxaad malaysaa in waxoogaha gaabis yar uu ku jiro. Dowladda federaalku ayay tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee dadka shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa barakacyaasha, in gargaar bini'aadanimo ay gaarsiiso. Maamulkan hadda gobolka haya kii ka horeeyay oo horkacayay gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale ayaa 3 xero oo barakacyaalaha ka dhisay dowladka magaalada Muqdisho, taa oo kaga gol lahaa dadka barakacyaasha ah in halka lagu xanaaneeyo. Maxamuud Alxaaji, Gobdog TV, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada aragtida daawadayaasha Gobdog TV oo ka hadlaya sida ay u arkaan waxqabadka boqolka maalin ee madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxa uu qabsoomay waxyaabo badan, boqol maalmoodna wixii la arko laguma soo afjari karo. Annaga kulleyta inta tabirta soo dadaala, safarro badan u galay, safarrada si fiicanaan ula dhacnay si madaxda isqaabileen. Haddana waxaan ku sugaynaa in dowladda inta ka dhiman inay si dhammaystir weliba ay muuqato boqolka maalmood ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo la taaban karo inay u qabsoomeen dhinaca beesha caalamka iyo xiriirada uu soo sameeyey. Gudahana waxa waaye barnaamijyada uu ka qabto waxaa ka mid ah inuu dadkii abaaraha dhibaatada ku dhacay inuu kala qayb qaatay si hil iyo hoo weliba leh, iyadoo isagay xukuumaddiisa siiba waxuu ahaaye dadkii culimmada ahay iyo dadkii ururada haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan uga qayb qaateen. Runtii isku xir fiican ayuu ka sameeyey. Waxaan is leenahay haddii sidaan wax ku socdaan wax badan ayaa u qabsoomayo. Marka ka dhalinyaro ahaan anigu waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa boqolka maalmood waxweyn aan noo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan, inay dowladdooda la shaqeeyaan, inay taageeraan. Kasta waxay ka soo baxay soo qaada akhri qiyaas marka maxaa hirgeli karo, maxaa hirgeli karin. Intaana ka soo baxday darma noogu jirta ama nooguma jirto, darta noogu jirta maxay la-egta shirarka qadar iyo imaaraad iyo loo aadayo kale waxyaabaha ugu badan waxaa dekadda barbar
iyo dhinaca kale isku soo duubo shirkada shidaal wuxuu lama siyaasadeen shidaal isku bedesha shidaalka darmo noogu jirta wadamo badan oo afrika inaan shidaalka loo soo saarnay door bidi lahaayeen waxaa ka mid ah nigeria angola shidaal khayr caadi ah laga soo saaraa wax ay ka faa'iideen ummadaasuna ma jirto kas go'aanka ma ahayn go'aan baarlamaan ansixiyey ama ummadda aragtideeda lagu soo saaray ee waxaa lagu soo saaray in yaroo danistiyaal iyo shirkadaha ku heshiiyey in angola iyo nigeria shidaalka waa soo saar saa saa noo isticmaala ummadda kalena waa ka ba'antay dagaalna kama baxaan wadamadii iyo dhib marka iyada lafteeda wax badan ka fikriday rabaan mustaqbalka madaxweynuhu boqolkii maalmood oo uu joogay siyaasadda arrimaha dibadda dalku go'doon buu ahaa siyaasiyan buu go'doon u ahaa dhaqaale ahaan buu go'doon u ahaa dowlad ahaan buu go'doon u ahaa horta waxaa la soo ceshay kow siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii dalka si buuxdaba waxaa loo soo ceshay diblomaasiyaddii qarankaanu lahaa oo dowladnimo waxaa la soo ceshay xiriirkii caalamiga ahaa oo dowladnimo waxaa la soo ceshay xiriirkii bulshooyinka iyo ganacsiga waxaa la soo ceshay xiriirkii amniga oo adduunka aynu lalahay waxaana ka mid ah duulimaadka innaga iyo kenya waa la socotaanay sida uu ahaa oo dadka soomaalida ahay dhibaatooyinka iyo diyaaraduhu ku qabeen adduunka caasimadaha laysaga gooshaa muqdisho ilaa nairobi hadda waa toos awal bambaasa ama wajeer baa lagu degi jiray dhibaato badan baa lagu qabay qaali bay ahaayeen diyaaradda hawada hadday ka soo baxdo waa ka qaalisan tahay diyaaradda hawada ku jirta hadda waa nairobi to muqdisho to nairobi ganacsigiina waa la soo ceshay amnigii labada dal iyo wada shaqayntiina waa la soo ceshay waa hagaag daawadayaal weli waxaad nagala socotaan goobjoog tv markana guddiga dib u heshiinta qaran ee dalka ayaa dowladda soomaaliya waxa ugu baaqay in ay xarakada al-shabaab wada hadal la furto guddigu waxa uu sheegay dowladda soomaaliya in looga baahan yahay inay dardar geliso howlaha dib u heshiinta dalka cabdiwahaab maxamed ibraahim ayaa warbixintan inooga diyaariyey guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta kulan ay isku yimaadeen magaalada muqdisho waxay kaga hadleen howlaha guddiga iyo dib u heshiisanadii ay sameeyeen waxaana guddiga uu baaqyo kala duwan ka diray dib u heshiisiinta dalka laga wado gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ismaaciil macalin muuse ayaa sheegay in guddiga uu wax badan ka qabtay dagaalo badan oo ka dhacay deegaano kamid ah gobolada dalka islamarkaana dib u heshiisiin saxa laga gaaray dhinac kale waxa uu soo hadal qaaday gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka ismaaciil macalin muuse in dowladda soomaaliya looga baahan yahay inay hirgeliso dib u heshiisiin dhab ah waxaana uu sheegay in kooxaha dowladda kasoo horjeeda aan loo baahneyn in awood loo adeegsado islamarkaana dib u heshiisiin lagu xaliyo waxay noola muuqataa in dib u heshiinta loo qaybiyo ama loo qaybiyo laba qayboodu isu adeegayo dib u heshiinta deegaanada oo bulshada waa dagaalada ka dhasha yacni aanada qabiil iyo biyaha iyo daaqa iyo wax lamida oo weligeedba soomaalida ka dhex dhici jiray marna dhammaa jiray marna laga heshiin jiray marna soco jiray waxaan ugu yeernay magaca dib u heshiisiinta bulshada deegaanada yaan u bixinay iyo dib u heshiinta siyaasadda oo inta badan ay ka dhalato afcaal siyaasadeed una baahan xal siyaasadeed dib u heshiinta siyaasadda mabda' ahaan waxaan qabnaa in dowladdu wada hadal la gasho lana heshiiso cid kasta oo soomaali ah kana soo horjeedo cid kasta oo soomaali ah ee ka soo horjeeda islamarkaana ogol inay miiska wada hadalka soo fariisato iyadoo aan wax shuruuda ku xidhin jumladan waxaa ku dhan hadduu yihiin koox siyaasadeed hadday tahay qabiilo si siyaasadeed u abaabulan hadday tahay xoogag mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda kol hadday ogol yihiin inay miiska wada hadalka soo fadhiistaan shuruud la'aan
dawladdu inay heshiis la gasho lana heshiiso si looga gudbo caqabadka ay dhalinayaan yaani xogogaasi siyaasadda ugu balan waxa kamida kuwaas aan sheegayno dabcan dagaalyahanada al-shabaab kamid xarakada al-shabaab kamid xal in mudala dagaalamay waan ku aan kor ku soo sheegno ma qabno mana aaminsanin waadidu gudigana kamid ma aha in xog military lagu muuqri karo dhibaatooyinka dalka ka jira mabdaan marka saasan qabna in xogaga siyaasadeed u abaabulan ee dawladda ka soo horjeedo loo maro hanaan dib u heshiis siyaasadeed haddayba ogol yihiin miiska inay soo fariistaan dhinaca kale gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa baaq u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka kamid ah gobolada dalka uu sheegay in loo baahan yahay in xabajoojin degdeg ah ay kala gaaraan ahlus sunna wal jamaa'a iyo dowlad goboleedka galmudug waxaan shacabiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba ka codsanaynaa in laga sameeyo dib u heshiis siyaasadeed arintaas waxay dhibaato ku tahay habsami u socodka howlaha dowlad goboleedkaas dib weynna waa ku haysaa kala qaqobnaanta meeshaas shacabiga dhulkaas dega dhinaca kale maamulka galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca ayuu ugu baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo islamarkaana la xaliyo waxyaabaha hadda hortaagan in dib u heshiisiin dhaba laga gaaro dhinaca kale xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka cabdiciis khaliid ayaa sheegay in warar sheegaya in guddiga uusan shaqeynin ay tahay mid been abuur ah waxaana uu sheegay in guddiga xilligan uu shaqadiisa gudanayo waana u sheegaynaa sixun waxu sheega sixun waxu araga war xumatashiilka inta la wareegayo inaan ma taqaanaa guddiga dib u heshiisiinta qaranka cidna uusan uga habranayn hawsha uu hayo waxa uu qabanayo waxa uu rabo inuu qabto iyo wixii uu soo qabtay guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in ay dardargelin doonaan howlaha dib u heshiisiinta isla markaana howlaha guddiga uu si wanaagsan u soconayo xilliga cabdiwaa maxamed ibraahim goobjoog waa hagaag daawadayaal goobjoog tv ay idinla socotaan waxaa daawateen warbixinta ku saabsanayd guddiga dib u heshiisiinta qaran ee soomaaliya oo dowladda soomaaliya ka dalbaday inay dadagaliso arrimaha ku saabsan dhanka dib u heshiisiinta iyo in xarakada al-shabaab lala furo wada hadal haddaba waxaan wareysanay oo studiyaha goobjoog tv aan kula sheekaysanay xogeyaha guud ee guddiga dib u heshiisiinta qaran ee dalka cabdicasiis khaliidi oo aan weydiiyey marka hore bal howlaha dib u heshiisiinta guddigani halka ay u marayaan colaadaha waa laba nooc colaadana waa colaado siyaasadeed colaadana waa colaado dhaqan tradition xoolo la kala qaaday beer lasla galay godob reeb bale waxaasoo dhan ayay ku kooban tahay midna waa middaan taagan oo siyaasadda ah tee markaad xoogga saarteen kulligoodba waa saaraa midna waxaa ka hor imaanaysa caqabad inteeda la eg bilmatal tan hadda shabeelada hoose ku socoto colaad qabiileed maahan colaad siyaasadeed wa sidaad la socoto xoogag badan baa isku haya waxbaa jira mama ilaa dalika laakiin goboladan dhexe bilmatal mida shabeellada dhexe oo dee tuulooyinka la gubay oo beeraha la gubay oo dadka la laayay oo waa dad isku ologa isku deegaana oo meel wada yaalla oo dee abtii eesan ah oo dhaqan iyo xeer iyo intaba ka dhexeeyo bilmatal galgaduudad ka mida hiiraana ka mida mataqaanaa ii sheeg caabud waaqa ka mida dagaaladu si sahlay ku kacayaan waxaa laga yaabaa wiil marka fursad ma heshaan marka inaad goobaha tagtaan marar badan baan tagnaa mararka qaarkoodna lama tegi karo fursad ma jirto mararka qaarkoodna fursadaa jira oo meelaha qaarkood waan ku baxnay waana tagnaa dagaalo badanoo dadku dhexmarka ma waxaa jirta marka lacag budget ama miisaaniyad idin taalla oo aad safarada ku tagtaan oo hoolas ku fududaysaan inta badan caqabadaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka hor istaagay waxaa ka mid ah intii dowlad tan wixii ka horreeyay tani hadday socotaa oo insha allahu waxaanu ka rajaynaynaa horumar iyo firfircoonida ay ku soo baxday inay waajibaadkeeda gudato dowladihii hore waxaa dhici jiray in wax miisaaniyadaba loogu talagalin afkana waxay ka leeyihiin dib u heshiisiin dowladdu waa dowlad dib u heshiisiin waxaa la rabaa in loogu talagalo miisaaniyad wax yar baa lagu darayaa miisaaniyadda xafiiska madaxweynahayna ku jirtaa budgetka madaxweynaha ama budgetka ra-iisul wasaarahay ku jirtaa laakiin ma jirto budget madax banaan oo leedihiin madax banaan oo loogu talagalay ansixiye ma jiro waayo maba la geynayaba hadday budget soo baxo ama dib u heshiisiin timaado ama dad lala kaashanayo madaxweynihii ayaa warqad u qoraya hay-adihii ra-iisul wasaarihii ayaa u qoraya asaga xafiiskiisay kasoo dhacaysa marka madaxweynihii hadda xilka baneeyey xasan sheekh maxamuud iyo inkastoo gudoomiyaha baarlamaanka weli isaga uu joogo uu soo laabtay
رسالة كنا وشقده هي مرر رسالة بدلين موحد هذا أقبضي وجوينات إذا هي ستي وهذا شقادي ست صحة قبوي سين وحاي كإيماني سين مدحدي وضنك مدحدي وضنك هي كإيماني تصارم سينية هيران بعد بعد كده بعد مدحويني هي بقى قادنا الطيارة حطي قدرت كده قالمه وتجيه رئيس الوزراء هي الطيارة قادنا قدرت كده قالمه وتجيه قال كعيو تجيه قال كعيو تجيه لبوز لبض الخيره ازدلي أي وزير ذي ذي حلا بنضوت الطيارة صاره ولا تركين مبيع مرك سوق ما يسا سمحات عدي دوركي دتكي أحل سارنا ويدمنا وشكلات بروفيشن كأولها ولقى عين وريجي مركا اللبا وزير أو اللبا خير ازدلي قادرتو أذيقا أو برد مدحويني اللبا دي وزير مركا رير كتاقان محاك صباحيا نمبر رير كيسي والله كل ميا وحلو سو ديبيا برنامج ودا فكرين أيضا وحفا إذا ألقى قارين الله صور نقنية وهل التقي والله صون قنا وعند خرس القاضي نقول بوزير كيس ريري سوسيانية وعد بوشيسين أيضاً بعدين وحيابه يابك بدن وحاكم إذا إن لباتن أما طوان أما صدن حلدبان أما وزير الديار لصارية وحياه ما أنت دبوشيسين الأذى هلا بالمثل قبل هذا حالة تجمع هيران على تجي سبحان الله تجي خذ الله سيء ضدك يا لها هذلي قلبت الديار ذا لصون نقد هذا معقول مية واحد دبوشيسين مية وهذا سكدر iyo ummadii oo shaqad been loo sheegayo oo madaxdi qaranka oo xilka haysay inay ummadu wixii ay u igmatay ka been sheegay marka idinka doorkiina wuxuu ahaa anaga marka waxaad lehdeen abdashis waxaad lehdeen shaqada lehdeen idinka shaqada iska lahaa oo deeladii igmatay isla dawladda xadgudubka sameeyayna waa dawladdii magacaabay iyo dadkii akoo shaqeynayseen ma u sheegteen ma dhahdeen waxa wadan waa qalad hal joojiyo aan la madax banaanay shaqadeena ma dhahdeen boqolal mar idaacadahan ka sheegnay qoraal aan ku sameeynay documentation baan ka soo wala kulanay adigu hadduu ma ogtahay nin maalo u cadahay meeli kamadow nin maalo u cadahay meeli kamadow laakiin soomaahan inaad shaqada ka tagtaan mar hadii shaqada sidoo rubtana isma socon mar hadii lacagta lagu tagliin misaarada alinsin mar hadii maaragtay howlaha aad qabanaysan aysan cadeen soomaahan aad aadan shaqadan la korojiyo madaxweynaha qabto iyo wasaaraha shaqada qabsaday waxaan ku sheegayaa dalkan dal dhibaato hayso oo burburay waay madaxda arkaysid sanad gudaheed ayaa intaas oo xildhibaan ama intaas oo wasiir ama ra'iisul wasaare la bedelaya meel madax ka jiran ya midaas misa dalku waa wadaleena dibka inaan sheegno inaan maanta anaga waxaan hayna dalkaas dhibaato gudiga dibuushada qaranka wuxuu diyaariyay wax la isku hayo colaadaha Soomaalida isku hayso dhan daraasadan ka sameeyna waa hayna qoraladiisi dokumentiga aan ka sameeyna haday tahay beer haday tahay bed haday tahay mataqaana ii sheeg godob reeb gabar la kala qaaday balaay la sameeyay aan qabiil ay tahay wax ay tahay waxa soo dhan waa hayna dokumenti dagaalku marka rabtay inaad tibuushii sameeyso waa inaad ma aragtay wax la isku hayaad ogtahay cidan maxay isku haysa haday soodin xumaato aba loo celiya soodin xumaato aba loo celiya halira waa laga beeraha beeraha isticmaala maashi oo soodinta inta ka timid waa la naqanaya maashi ka soo timada la aadaya waxa soo dhan waa haysa adiga boqol iyo toban afartan aqan yaa ka akhrisanay mabaadi' kale iyo ujeedooyin kale iyo barnaamij kale ayay wateen marka colaadaha siyaasadeed miya culayska u badan ka imaanayay mise waxuu ka imaanayay culayska arrinta dhanka qabaailka la xiriirta markastaba waxaa dhib badan colaada siyaasadeeda dhib badan colaada qabaailka inta badan waxay u badan tahay haddii dhaqanku galo la galo la wada hadlo haddii la rabo gadaalha ka fashilanto in la isu soo dhawaanayo oo la is ogaanayo waxaan la kala qaadanay laakiin colaad dan siyaasadeed leedahay sidaa xaajadu waxa la yiri haday xilismo weeyso ama gabal ku zaaida ama gabal ka naqsa mar haday gabal zaaid ku tahay fasika yah fasika matoorka haday maanta birta la qoro haday gabal yar oo khalada ku jiro ma shaqeynayo laakiin haday qaladkaas laga bixiyo waa shaqeynaya markastaba dana jiray haddana waxay ahayd markastaba meelaha dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin waa asalka meelaha ay burbalaynyada ka taagan yihiin madaxdi qarankana haday noqoto inaan loo heeliyo haday noqoto in loo sabburiyo haday noqoto in wax la siiyo markastaba waa tahay wasaaradda marka meedin muqdaan inay jiraan fursado aad ku shaqeyn kartaa hadda maadaama dowlad cusub la magacaabay ee madaxweyne cusub uu joogo rasaal cusub uu joogo kasto madaxweynaha qudhiisa uu tagay af gooyay u soo dhageystay cabashada dadka oo ahayd nooc ka mid ah shaqooyinka idinka aad lahayd inaad qabataan hadda si muuqata iminka
wax cado fursad adey karto wa ka faa'iideysan karna dowladan wala jan qaadi karna aadi aad aadi aad dowladan mar alla markay timid horta waa dhag dhalinyaro ah rag dhalinyaro ah oo aan iska iiman ayaga rabitaanka dadka ku yimid rag dhalinyaro ah oo iska iiman oo rabitaanka dadka ku yimid isla markaasna niyadda ay hayaan u muuqato inay wax qabtaan rabaan shacabigana u heelan yahay ayagana ballan qaaday hawshooda ugu horeysa inay dib u heshiisiin tahay waxaan rabnaa inaysan noqon raggii hore oo kale yaquuluna bi afwaahihim ma laysa fi quluubihim afka inay wax ka sheegaan qalbigoodana oo meel kale yahay laakiin waxaan rajaynaynaa meel walba ay tagaan dadkina waa heelan yahay waxay sheegaan waa loo heelan yahay dib u heshiisiintu waa ehelay leedahay maanta markaad u dirtid nin adiga oo physician ah haddaad u dirto aad ma taqaanaa beerfal aad tiraaho muxuu ka qabanaa nin dhakhtar ah haddaad u dirto ii sheeg waxaad samaynaysaa ii sheeg kaluuna dabaysa haddaad tiraa muxuu ka qabanaya waxba ka qaban maayo waa shaqadu qofay rabtaa aad marka gudigiin wax yar isu shaqadu qofay rabtaa qabiilkana qofuu rabaa qabiilka nina la wadaa oon shaqadaas ehel u ahayn maanta wariyaa tahay waxaa taqaanaa meesha aad ka soo gelayso su-aasha aad warsanayso meesha hadduu ninkan xataa xanaaqo si loo deji waxaasoo dhan shaqadaada waay laakiin haddii aan maanta keenan in meeshaan nin mataqaanaa ii sheeg islaan caw falkinaysa maxaa ay mataqaanaa ii sheeg uu ka qaadi kartaa waxba ka qaadi mayso shaqadu qofka ay rabto waa in loo doonaa ficlan rag dhalinyaro ah waayo dadka madaxdahadday ku jiraan waxay ku jiraan araggii ugu horeeyey maanta dowladdii baa la dhisay waxaa la sameeyey mataqaanaa golihii wasiirada waxaa la sameeyey la kulan dowladdii waa la kala qeybiyey maanta degmooyinkiiba hawshii baa socota hal marna wax lama wada xilin karo roma hal beri lama dhisin waxay u baahan tahay tallaabo marba in la qaado waxaan qabaa aan aaminsannahay fursaddii aan ka weynay madaxdii hore garashadii ay garan waayeen dib u heshiisiintu inay ehel leedahay madaxdii hore waxaan rajaynaynaa inaan fursaddii ka helno madaxdan waxaan ka helnaa inay ehel leedahay inay gartaan inay mataqaanaa dadkii mas-uuliyiinta ka ah hawshaas oo u xil saaran waayo aragga u ah dhanka dib heshiisiinta markii lasoo hadal qaado sawiraha muuqanaya gaar ahaan kula xiriira arrimaha siyaasadda maadaama middaan qabaa'ilka mar kastaba odayaal ay ku lug lahaayeen laakiin siyaasadda inkastoo laftirkeedu ay odayaal leedahay oo beesha caalamka iyo wadama dariska iyo aad lagu lahaayeen haddana waxaa lasoo xusuusanayaa arrinta ku saabsan ahlusunna waljamaaca iyo galmudug ama ahlusunna waljamaaca iyo dowladda arrinta ku saabsan dowladda iyo al-shabaab arrimahaas muu aragtiin inay yihiin kuwa aad ku guulaysan kartaan arrimaha sideedaba dib u heshiisiintu waa laba nooc waa mid bulsho iyo mid siyaasadeed ya middaan bulsho waa middaan deegooyinka aan laisku haysto beeraha laisku haysto xoolaha la kala qaaday magta la rabo waxaasoo dhan waxaanu ka soo jeedinay ama aan rabnaa middaas in la sameeyo shirweyne guud oo laisku candhafalo oo barnaamijka iyo dhibaatada dadka dhex taala laga hadlo kadibna ka soo baxo heshiis bulsho oo raalli laga wada yahay laisla wada ogol yahay weli dalka dib u heshiisiin kama dhicin inta shirar intaan garanayo inta shiraroo dhacaysa shira daneedaa aad tegay marba qolaa socotay qoladaas wax loo soo dhisaya markay timaadan se adaa ku wataa see loo heri kara dib heshiisiintaas marka see lagu heri karaa oo saxda ah oo aad leedihiin gudigiin aad ku talinaysaan caadi waxaa ah haddaan la qaldin waa kuu sheegay xaajadu haddaan waxba lagu zaa'idin dad baa ehel u ah dib u heshiisiinta bulshadu maxay isku haysaa gobol walba dabiicad gaarow leeh gobolada beeraleyda dabiicad gaaray leeyihiin gobolada xeebaha mid gaaray leeyihiin dhegayso iyadoo socotaan ku eray inaan waxa la isku qaldin in la yidhaaho waxa la isku hayo dadka ehelku u ah meeshaan alcilmi alcaqdu walxilliyaa jira gobol kasta markaad soo qabato odayaal baa jooga dhaqanaa jooga siyaasadaa joogta waxaa jooga haweenkiiyaa jooga ganacsatadiiyaa joogta culimmadiiyaa joogta dad waayo aragaha jooga shayga la isku hayo ya waa inaysan dhicin isla weyni raadsi dhulballaarsi hub uruursi inaan la samayn aniga walaalkay shalay ii gafay amaan u gafay waanaan u garaabaa shaqadaas muu aragtay inaad qaban kartaan ha ehel baanu u nahay maxaa naga day sug maxaa ka duwan ruwanda dad maa malaa'ig maa kor uga soo degtay burundi malaa'ig maa kor ka timid sierra leone mataqaanaa south africa dadka ehelka u ah waa inay hawsha laisla aadaa waa in la garta goob la xaaro dadka layska hor keeno lays hor fariisiyo nin walba uu hadlo oon loo kala garqaadin loo kala war qaadin dadka ay noqdaan nin walba inuu ka hadlo wixii uu qabay kana wixii uu qabay uu ka hadlo lala kala turxaan bixiyo inta laisku raacay meel laisla geeyo wixii aan laisku raacin oo laisku hayo gooni loo bixiyo lalafa guro markaasna isu garaabid ay timaado aadaba u fahmay marka arrinta ku saabsan al-shabaab
waxaan aaminsanahay anaga gudiga dib u heshiisiinta qaranka sabab waa dad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed dalkay wax ku leeyihiin dalka ay wax ku leeyihiin inaan xog kaliya wax lagu dayo waxaan aaminsanahay arintaas inay lagama maarmaan tahay maskaxda inay taliso aqliga inuu taliyo in dadkaas lala gogol galo adduunku maaha kaliya ii soo fariiso halkan ii imow aan wada hadalno madaxda qaranka waxaan ku waaninayaa badanaa waxaa la dhahaa ay soo dhiibaano ha yimaadaano ama loo bilood loo qabto waxaa ka fiican oo ka kheyr badan adduunku xiriir baa jira dalal baa jira oo kala warsamaysataan dalal baa jira oo warka u kala qaada dalal baa jira hadda bilmatal markaad ka hadlayso qadar oo kale suudaan Darfur iyo waxay u kala dalqaadaysa Suudaan Junuubta iyo tan maxaa noo diiday annaga madaxdeenna maxaa garansiin way waxa xaraam loo tagay oo laga soo qaaday maxaa garansiin way madaxdeenna intay inta soo aadayna imow ilaa hadal ay foor fariisa dhaayaan dad kale inay inta u tagaan laga yaabo dadkaas inay kuwan kalena xiriir la leeyihiin mid macquul ma tahay waxaan ku dhamay waxa inay dadkaana kuwan kale ayagana ay war ka maqlaayaan dawladdana ay war ka maqlaayaan maasa inta isla tago iyadoo furcadiya waxba la isu sheeganin ilaa dalkii la wada leeyahay wax la isu sheego laakiin dawladda ma dhahdeen shabaab waxba ka qaban karnaa waqti aan la siiyo wada xajooda la galeena dawladda isku keenna warkaas aan maqan samaa meesha ka maqan annaga aan ku sheegana bayaanaad aan soo saarnay horena waa jira maantadan aan ku sheegayo gudoomiyaha dib u heshiisiinta qaranka waxyaabihii uu sheegay waxay ku jirtay waxay ku jirtay speechkiisa ay ku jirtay inaan xoog wax lagu raadin xoog inaan wax lagu raadin dhowr 20 sano dalkan isdilaya dadkani dhagax maaha ibn aadam way adduunku waxba la rabaa in la fiiriyo waxba waxba lagu dhiriiriya waxba dacalad joogta ah waxay faa'iido leedahay male konton sano dadkii dirirayay laatin america bardhowd waa arkays magacii aga maqan dalkii aan xusuusanay in ya waa dharudan dalkii hadda konton sano hadda soo dhiibay hubkii dhiibay isu dhiibay dawladdi tagay waa fak fak waa la wada hadlay hadii maxay konton sano ya tii kala awo oo ingiriiska oo diriraysay ay raahe maxaa dhacay intaas oo sana faa'i intaas oo kun aad dhimatay annagana tii aan ku socona aqliga ha taliyo nimankaana waxaan ku waaninayaa u sheegaya dalka waa dalkoodi dadkana waa dadkoodi dalka waa dalkoodi dadkana waa dadkoodi waxay Soomaali wax walba ku dayay waxay walaal ku dhaantay waa waaye saashu dambeysta markaa aan rabnaa gudiyo markii aad qiyaasteen khibradiina markaad kaashataan ku saabsan ka dib u heshiisiinta wixii aad soo aragteen dhibaatada Soomaaliya halkee ka diglaada ma shaki male wax gacan shisheeyay dawladaha dariska ahi xoog weyn bay ku leeyihiin idinka ma dareenteen dareen maahan ummadda Soomaaliyeed inaad dareensan ma dareenteen ma nin Soomaaliya oo aan dareensanayn male ya waxa way waana la arkayaa ma la rabo Soomaali cudud leh oo xoog leh oo soo istaagta oo danteeda iyo maslaxadeedu istaagta nin rabo male laakiin ayagana waxaa u dana inay nabad inaga dhacdo laakiin dadas ogtihiin oo in Soomaaliya cudud leh cid rabo aysan jirin dadas ogtihiin soo ilaa isku tashtamayeen arintan hoos loo dhigo waxaan idiin sheegayaa shirki waxaan tagnay Nairobi bayl arab mooyaan u tagnay odagiina marti qaaday buu ahaa markaas waxaa la wareegay Kibaki wuu baxay America tagay jaamacad buu ka hadlay wuxuu yiri Soomaaliya annaga Ethiopia nin raba inay dawlad ka dhisanta midna ma jirto waa ninkana marti qaaday dalkiisa nageey waa ku sheegayaa ma fahmaysaa annaga dadkaasi dan aan kale nahay male nin yahay xoray maantaan xumaa ama saxaasoobay ku xiltiray xanaaniyi wanaag aniga oo xoog leh Soomaali waa inay tashataa Soomaali ayda ishurran Soomaali ayda isu fiican iyo Soomaali ayda walaala dadkan inay garashadood dawladda maanta taagan fursada ay haystaan inaysan dhaafin awoodda iyo xoogga iyo mataqaana yeesan inay la dhumin inay la dhumin oo dadka iyo dalka inuu u baahan yahay dad badanna ay haystaan ha ka faa'iideystaano dadka Soomaali dad badan oo xiriir badan lahaa jira haddiraano adduunka dawladda saaxiibaa jira war maxaa naga la qaban kartaana dhahaano mar un hal isku dayo arintan ay hayso soo dhiibaan hay maadaanada kaliya aan ahayn in meelo kale la isugu yimaado samar leenkii kale leema kale la soo maro oo dadkina nimankaas ayagana waa aan u sheegaya dalkan dalkoodi waa ku celinaya dadkan waa dadkoodi ya wanaaga iyo wax la rabo jidkiisa waa la yaqaanaa xumaantana waa la yaqaanaa dhammaan ummada Soomaaliyeed nimankaas dawladda annaga ilaahay hana garansiyo meesha dariiqa toosan ku jiro adba waa hagaag daawadayaal kaasi wuxuu ahaa xogeyaha gudiga dib u heshiisiinta ee dalka Cabdiraxiis Qaliidi oo goobjoog TV caawa marti inoogu ahaa waa hagaag markana waxaan u adeynaa Soomaaliland
madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne Siilanyo ayaa ugu baaqay ciidamada maamulka Soomaaliland inay badbaadiyaan shacabka dhibaatooyinka ay soo gaartay ee Soomaaliland sidoo yiri madaxweynuhu wuxuu sheegay roobka ka daaya Soomaaliland in ay sababayaan daadad kuwaas oo qatar u geysan kara dad badan oo shacab sidoo yiri madaxweynuhu arintan waxay ka dambeysay kadib markii 4 ruux ay ku geeriyoodeen daadad ka Soomaaliland dadka waa daadad Soomaaliland ku dhuftay hadaba Ibrahim Shaale ayaa warbixintan arintan uga diyaariyay roob dabeylo wataa ayaa saacadii la soo dhaafay ka daayay magaalada Burco waxaana jira khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah hal ruux ayaa geeriyooday laba kalena way dhaawacmeen kadib markii uu soo dumay derbiga garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco waxaan loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaaladaasi Gaasir Xasan Jaamac oo ah dhibane ka mid ah dadkii ka burburay guryaha ay ku soo dumay garoonka kubadda cagta ee Burco ay saxafadu sheegtay in saameyn weyn ku yeeshay roobkii dabeylaha watay ee ka daay magaalada Burco Xasan Jaamac ka waran meesha aad ka joogtay muxuu roobku meesha dumtay waxaan joogaa halkan ay sii dumtay nagu yar warbixin sidee u dumtay meesha daarad bay ahay dabada bool baa ka dhisnaa guri baa ka dhisnaa waxaan ku joognay 6 qof markii roobku soo daatay bay 3 gudaha gashay 3na waxaan ku joognay daarada dabada waan soo arantay nalaabta gurgurayay oo nalaabta reeba iyo danabkeena qabsaday iyo yeyn iyo maxay tahay onkad iyo dabayshi alaabta aan soo la aran isla guriga aad gashay ayaa maqaadirtina hesha saddexdii qof kale waa ku habsatay anagu waan ka soo booday adin baa iga gaaray in dhagax weyn uga dhacay jaajirki dabada saddexdii dabada jawaaqayla dhaan baan ridni saddexdii qof waa meesha laga saaray saddexda qof meesha laga saaray nungu sara kac laakin waa laga jiiday meesha labana dhaawac baa lagu qaaday laakin waxay lahayd ogaalka iyo midda nafta ka baxda laakin islaamna waa la qaaday islaantina waxay kula jirtay mooy anigu saddexdeed kale waa noolay waa naga sarafaday aniguna waa naga sarafadhiya guri kale idinku xigaa inta kiina may waa dad uu nasoo booqdo golaha uu roob kaga jirsanayay ayay ahaayeen marka meeshan garoonka idinku soo dumay idinka garoonka nagu soo dumay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Jagdheer Yuusuf Dirir oo gaaray goobtaasi ayaa ka warramay qasaaraha uu geystay roobkani iyadoo lagu buuqsan yahay ayaa laygu dadku ugu soo xoomeen nin bay la soo carreen ninkii bay gaadhigii soo saareen meesha buuq bay noqotay ninkii waan qaaday waxaan si isbitaalka gaarsiin markay aan buuqii ka dhaxbaxay waa ninkii jeegreeyay ninkii wuxuu noqday geeri ilaahay ha u naxariisto dhimasho uu noqday arrimihiisi waxaan ku wareejiyay markaa qaybtii poliskii baan ku wareejiyay madaxweynaha Soomaaliland ayaa tacsi u diray qoysaskii qasaaraha ka soo gaaray roobkii ku dhuftay magaalada Burco jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo wuxuu tacsi u dirayaa 4 muwaadin oo xalayto roobabkii ka daayay gobolka Togdheer Burco ku geeriyooday uu Ilaahay uga baryay inuu naxariistii Jannada Firdowsa ka waraabiyo ehelkoodii qaraabadoodii iyo qoysaskoodii iyo gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu si mariyay iman ka siiyo waxaa kaloo madaxweynuhu uu Ilaahay caafimaad degdeg uga baryayaa 3 muwaadin oo iyagu waxay ku soo gaadheen xalayto roobabkaas maadaama ay waqti roobaadkii Ilaahayna alxamdulillaah tahay inuu Ilaahay ugu mahadnaqayno waxaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogto aanu u sheegaynaa inay dadku feejignaadaan oo marka ay daad arkaan ama roob ballaaran uu jiro ama daadooda ay socdaan ay ka feejignaadaan oo naftooda ay daryeelaan ciidamada maxaan ku raadaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee jooga meelaha dooxyada daadku ka socdana waxay la farayaa in aanay ridcinta sii deynin ilaa inta ay hubinayaan daadkaasu inuu yahay daad aan maxaan ku raadahay waxyeelo u geysan karin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag daawadeel markana aan idin soo gudbiyo wararka caalamka ugu waaweyn. Dalka Britain ayaa kor u qaaday ammaanka dalkaasi waxaana la gaarsiiyay heerka ugu sarreeya ammaan xilli dalkaasi uu sheegay inuu la macaamilayo fal argagixiso oo magaalada Manchester ee dalka Britain lagu qaaday. Wasaaradda dalka Britain Theresa May ayaa sheegtay in heerka feejignaanta dalkeeda la gaarsiiyay heerka ugu sareeyay xilli ay socdaan baaritaano lagu sameynayo weerarka magaalada Manchester oo ay sheegtay mas'uuliyadiisa dowladda Islaamiga ee Daesh. May waxa ay sheegtay oo kale in baaritaanada haatan socdaahi ay timaamayaan suurtagalnimada in ay jiraan kooxo ninka weerarka fuliyay xiriir la leh
ninka waxa lagu magacaaba Salmaan Ramadaan Abidi wuxuuna dhalashan ka soo jeedaa dalka Liibiya shirshiraayay oo qabatay London ku qabatay waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhiga uu aqbalay codsi booliska kaga yimi oo ahaa in xaaladda amaan ee dalkaasi militarigu ay soo farageliyaan taas ayaa sababtay in ciidamo aad u badan oo ka tirsan kuwa militariga dalka Britain iyo booliska isugu jira la geeyay magaalooyin badan oo dalka Britain ah oo magaalada Manchesterna ay ka mid tahay meelaha ciidamada iminka ay ku joogaan dalka Masar waxa uu beeniyay arinta la xiriirta in faragelin uu ku hayo dalka Sudan kadib markii dalka Sudan ay ka soo yeertay in Masar ay faragelin ku sameysay arimaha ku saabsan gobolka Darfur oo ay mucaaradka taageertay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa beenisay eedeyntani ay Suudaan soo jeedisay oo ku aadan in ay garab siisay fallaagada ka dagaalanta gobolka Darfur iyadoo xaqiijisay in Masar ay tixgelinayso dawladda Masar sida ay sheegtay madaxbanaanida Suudaan iyo in la ilaaliyo wadanka ay saaxiibada yihiin afayn u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Masar oo liyaado Axmed Abu Said waxa uu sheegay siyaasadooda arrimaha dibadda inay ku saleysan tahay sidoo kale tixgelinta heerka caalamiga ah iyo daris wanaag iyo in aan lagu xadgudbin wadan daris ah sida uu yiri wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaamtay eedeymaha nooca ah xilli dalkaasi uu ka difaacayo Suudaan faragelinta shisheeye iyo xayiraadaha saaran dalkaas ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda umuraha dibadda dalka Masar guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa caawa barnaamijka Wardheere waxaan idin soo gudbinayaa anigu ah Axmed Cali Xuseen intaanu barnaamijka la mid ah aanu dib u kulmi doono daawadayaal waxaan leenahay sidaa inaad kaliya.